madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kaasi oo uu ku raalligelinayay bulshada soomaalilan iyaga oo sheegay in raalligelintaasi uu bixiyey ay tahay mid aan ku filayn soomaalilan waxaa kaloo ay nasiib darro ku sheegeen codsiga maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka codsaday in ururkii eesalam ay raalligelin siiyaan soomaaliya waxaana ay sheegeen in sharaxaad looga baahan yahay maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku sharaxayo raalligelinta uu dalbaday in ururkii eesalam ay siiyaan mudane sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa mid waa arrinta soomaaliland soomaaliland arrinteeda waxay soo taageeray 30 sano marka dee hawl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo lagu soo dhammeeyo ma sahlana waa kow dadkii waxaas ay ka dhexeeyeen ee 30 sano ka hor dhibkii dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waayay ee xalli waayayna anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansan soo xallinaana aydan xaaji suurtagelisa maaha ma garanaayo cidda oo kula talisay muxuu ahaay madaxweynaha arrintaas kula talisaana ma aqaano laakiin dee sida oo halkan laga sheegay ragga madaxweynaha talada siiyo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo meel walbaba ka sheegamo khaa'iniinay ahaayeen dalkay kala gooyeen in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas la yeeray ahayd yiraah iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiya oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku irahdaa caqliga u doonto haddee waxaan u malaynaa intaas dadka soomaaliyeed inay wax fahmi karaan dadkaas soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiilo isdirirtay lama ahayn maxaan ku irahdaa lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd dabcan marar badanna waa la wada sheegay dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay laakiin waa sii kala duwan tahay meelan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin meelan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin meelan meeshaas ahayn oo dadku ay maxaan ku yidhaahdaay xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaya dalka qaybiiska kan waa jireen dad badan oo soomaaliyeed kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta kuwa maxaan ku idhahday falfalxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay kuwa maxaan ku idhahday si oo yacni aan ficneen loola dhaqmo waa badnaayen laakiin wixii ka dhacay waqooyiga soomaaliya waxay ahayd wax mudabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniya ahayd marka waxaan aad iyo aad u garowsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola mucaamilo si gooniya loola mucaamilo aan midowno aan isku darsanno aan hal dal noqonno waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay ilaahay idinkiis waa qabo anaa qabo dadka intiisa badanaa qabo laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa caqli iyo wanaag iyo niidsamaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weyno hadda koonfur iyo waqooyin kala gaaray ma jirin laakiin tiyaa wilna waad arkaysay baryahan oo dhan markii madaxweyneheena ra-iisul wasaaraha etoobiya geynahay meeshii la yiri wixii ka dhashay yacnii dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib maxaan ku yidhaha canaaniyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacday waad dhegaysanayseen waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee beryahan oo dhan muxuu ahay hadalladiisa la hadalhayay ee dhahaya reerkeenna aniga kaligaa ka nool anigoo cun yar oo cararayaana muxuu ahay reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo maxaan ku yidhahdaa diyaarada inta naga daba timid ayna wada duqaysay aniga keligii adeerkaa isoo koriyay anaan nool walaalo markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa markaan arko nin walaalkii oo walaal leh oo garab taagan yahayna waa xumaada
marka waxaasi waa dhaceen hadda wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan laakiin si uu uga qanci karo uga daawoobi karo uu qalbigiisu nadiif u ahaan karo oo tabashadaasi ay u baabi'i karto u daawoobi karto oo uu cafi karo waxaas dhacay uga imaan karo oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta uu arko oo uu qanci karo uga gudbi karaa lahaba lama iloobi karo wixii dhacay waa ka horbuqdaan anigu laakiin waa la cafi karaa waa laga gudbi karaa go-aana lagu gaari karaa in maxaan kure laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arka si uu go-aan u gaaro taariikhdaas hore inuu inta iska gooyo iska reebo maxaan kure middan cusub ee hadda socotana u jaan qaado marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshihii soomaaliland uu ka dhiibayna bil oo fiicanayd waa fiicneed laakiin ma dhammaystirnayn gadaal wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn dadkaas ayagaa la laayay ayagaa la xasuuqay ayagaa la waxay cidda ay cudurdaad u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara ma aha waa waxyaabaha madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar ilaan beel la dirirta ma ahayn oo reeraybanu annagoo idin cudurdaarinay adigana noo cudurdaarta laleeyah ma ahayn marka cidday cudurdaarinayaan ayadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu ka bixiyo dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan horeya loo soo sheegay annaga dhammaadaana raalli ahaada waa ka xumaa waa ka cudurdaarinayna kuma aya daawoobin kuma filnayn marka wax ka weyn isi ka mug weyn isi ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii maxaan ku iyo waayaheeda iyo waayaheeda u baahan tahay iyo muxuu ahaa qaabkeeda loo xiro marka taas waxaan qabaa arrintaas arrin xoogaa magaca jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay meel haddaadan adan ka raay uga raay karina loogama daraanayaa boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin ood bogsiin karin inaad dandantiso maxaan ku ihaahday jukajukayso waa laga fiican yaha leenahay marka walaalahaasi hawshooda waa soomaaliya oo dhan iyo mas-uuliyadda mustaqbalka iyo intii timaado cunay u taallaa aada ayaan ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii lasoo maro xal weyn laga gaari doono haddii lagu fikirayo dalka in lagu xukumi karo facebook iyo cajaladada jarjara ani ma umalaynaa sidaas inay saxda qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahy waa la yaqaanaa taariikhdiis iyaa qabiil ka shaqeeya oo qabiil lagu yaqaanaa sharciga ha la dhowro qofka ay gaal u taabanaysa iyo qabiilka ay gaal u taabanaysa yaa waa inaan fahmaan abaaniga sharciga ha la ilaaliyo yay dhibaysaa waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda soomaalilan annaga soomaaliland in lala heshiiyo la soo dhaweeyo wada hadal ku socdo soomaali midoodu wax heshiis lagu dhacana rabnaa laakiin kayf wada hadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa soo ina wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maa waxna laguma sheegin mana la wada hadlin hargeysa maxaa laga doonaa marka maxaa jira haddii la aadahay samaa soomaalinimo loo aado maxaa deriska hawshaas loo dhex geliyay su-aal meesha taagan waay su-aasha kale waxay tahay asal ahaan qadiyadaa muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha tanaan rabnaa inaan fahmo wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oy qaranka isku celinaysay oo dalka kale go u diidaysay mase khaladan oo dhan u aaminsan yahay mowqifkiisa inuu cadaado waay marka hore dowladda mowqifkoodana cadaado waay markaas kadibba wada hadla geli karaa dadaa dhintay dadaa qaxay consequencyaa ka dhashay ha mas-uuliyaddiiyaa qaadaya ma qabiilaa qaadaya ma qofaa qaadaya ma kooxaa qaadaysa yaa qaadaya ayib waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda waxaa la yidhaha integration ma maqasheen horta integration waxaa la yidhaha isdhexgal
اسبريشن محل الله هذا اسدح قال يا اسدح قلاي يا اسدح قلاي انا فهمنا ربنا الصومالي اسدح قلاي المدرس كاس اسدح قلاي المدرس كاس اسدح قلاي حكاش الله صعدها الصومالي دي اياك الحين قبل قبل اصعد المجر وعلى كلا جري سو اسمع بطلان وعرقت وحكا صعد جبلان وعرق مالو البوار لما قعدها دلة تريد دبات أمانس ما قعدها خويا أنا ترين هدتك سومالي هاي مدوحينا لو دور طب اسمه ما دحشرا رواك القاي هنا كل ما أنا قدرت كأدينا محاس شيءنا ما لي فهمت نك تيس الله قدرة متكل الله متك مت متك تيس الله قبقة متكل الله قدرة دت كان وحي رعاينا انتي فلسطين حليانا بباي مركز كده بين الدهان والدرس كنا محن كيرنا درس كنا دنانك للنا أنا دنانك للنا إيجي وأنا قليه وفي عنف وحفي عمر لكن ديار ما قلنا هاي مرحلة ده دي متجوجنا وحلقة بسكر هذا قولوا كسر بعد والدرس كنا قربتينا هذا وحلقة بسكر لا هذا شيء أو الماء يا برت كان طبق غير الماء فرأوا سعى مشي دقى دار وصار نقله قولوا كحلي يا برت وحلا رافر قولوا يا حلي waxaan rabaa guriga in la xaliyo isku soo dabarido cidda toofiq ah ilaahay dariska waa kan arereebal waa kuwan diyaar ah wada hadalno markaas wada hadalkaaguna macna sameeyna waxa qaadana meel loo celiyo ay leeyahay laakiin qof baa hortiisa gacanta ku wada kalmi soo iska socda yaani inta soo heshiisa lagu leeyahay wala soo kale hal heshiis soo lahayd ma jirin tarka qof ma iskale koox ma iskale ya iskale sharci go waxa tilmaamaya hababka heshiisada loo galo waxa rabaa in la raaco sharci go inuu quran yahay macna ma sameeyays waxa macna sameeyna in la raaco mar rabaa inaad ugu fogaado laakiin su'aalaha soo dhawaa su'aalaha taagan mararka qaarna waxa muhiim ah dadku inay istaagaan waxa laga maarmay qof jecel maanta ma jiro haya moomaleenay saada anaga inaan dooranay inaan sidaa u hadalno ma dooranay waa musnaan laakiin waxa noo muuqata waxa fiicnaa inay soo socdaan bariyada wax dhacaan waxa lagu leeyahay qof weyn ah hada maxaa u sheegaysi ugu yaraan marka hadda aad cafil iimaanka waa fabilisan man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi فإن لم يستطع فبقلبي وذلك العفو لسانك ينجونا